بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدلهان تيم باخيار تاه وذا نغالا سعوطا يكسو دوادا دا وذا يالور بحين اي نوغاه اللي نوها دوال اللي ادمو ورئيسو سارتي دولة دا مرايكان كوكو آدن إن مدحوينها صوماليا اي حد دا لدورتي حسن شيخ محمود اي كو مرتقاد دال كيدا اي انكا لكد مركي مالمه اللي صور نافي اي سو بحيان ورر شيغ اي ان مرايكان كو او مرتقاد مدحوين حسن شيخ محمود سيدو كلا داوضي الور كانان هدوال ليد موحاد كم مغلي دونتان إذا ماذا مرايكان كأو أسو ديريا سوماليا سيدا لدون يوين إغو هولغلان سوماليا ترادو دا إيا قابكا إذا ماذا سي آي او هولغلي دونان فافاهين يان يدانا كبحين دون هدوال ليد مو تاريخ دوال لبا تنكا بشاشاناد لبادا كن إيو لبي إيا لبا تنكا وان هبين نما جمعاء كسو دوال داوضي الور كاسي أو فافاه سنة haddii aynu go'reenba ku bilowno dawladda dalka Mareykanka ayaa ka hadashay warka maalmihii la soo dhaafay soo baxay ee sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu martiqaaday dalka Mareykanka safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabtay warar labadii maalmood ee ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu casuumaad rasmi ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Mareykanka ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay kuna baahisay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay inay cadeynayso in waqtigan xaadirka ah ee la joogo aysan jirin casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha dalka Mareykanka oo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya si uu u booqdo Washington DC. Safaaradda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in dawladda Mareykanka ay ka warhayso in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda aad ugu mashquulsan yahay dhismaha dawladda cusub ee asagu uu hoggaaminayo. Madaxweyne Xasan oo la doortay 15kii bishan May ee aynu ku jirno ayaa waday kulamo siyaasadeed iyo la tashiyo la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya welina xilka kalama wareegin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17kii bishan May soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku go'aamiyay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya 400 oo ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka kuwaasi oo markii uu sii dhacayay amaba xilka uu ka sii dhamaanayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump laga saaray gudaha Soomaaliya farriin lagu qoray barta Twitterka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay Mareykanka u aragto wadan iskaashi la isku halleyn karo la leh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliya ay ugu jirto xasilooni iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar 400 askari oo ka tirsan kuwa Mareykanka dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn la sheegay in ay ku tahay Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu wiiqay go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ciidamada Mareykanka uga saaray Soomaaliya. Dhinaca kale iyada oo dawladda dalka Mareykanka ay ciidamo u soo direyso dalka Soomaaliya kuwaasi oo la sheegay in ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish oo isaguna ku sugan gudaha dalka Soomaaliya daawadayaal warbixin ku aadan ciidamadaasi iyo qaabka ay u shaqayn doonaan tiradooda iyo waqtiga ay imanayaan ayaa ah sida tan. Sida ay sheegeen saraakiisha militariga Mareykanka, go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ciidamada uga soo saaray Soomaaliya ayaa caqabad ku noqday la dagaalankii Al-Shabaab oo bilihii u dambeeyey sii xoojisay weerarradeeda ay ka geysato Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Mareykanka John Kirby ayaa ku dhawaaqay go'aankan uu qaatay madaxweynaha Mareykanka Biden kadib markii ay tala soo jeedin ka timid xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo saraakiisha kale ee gaashaandhigga Mareykanka. We're evaluating the appropriate timing and the next steps for implementation of this order. Waxaan qiimeynaynaa waqtiga ku habboon iyo tallaabada xigta ee hirgelinta amarkan. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo in ciidamadaasi sidii ay ahaan jireenba ay sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qalabaynta ciidamada aan baxwadaagta nahay si ay u helaan agabka ay u baahan yihiin si ay u carqaladeeyaan, hoos ugu dhigaan, ulana socdaan Al-Shabaab. Ciidamadeennu hadda iyo hadhowba si toos ah uga ma qayb geli doonaan dagaal. Ujeedka halkan
ayaa ah in la suurtageliyo awood dagaal oo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay helaan ciidanka Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa bixin doona tababaro iyo taageero ay siinayaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab oo loo arko ururka ugu weyn uguna hodansan ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Ciidankan ayaa ah kuwa ku sugan qaybaha kale ee qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka diriska ah ee Jibuuti. Ismaaciil Cusmaan waa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana uu sharaxayaa waxa ciidankani ay qabtaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka waxay qayb ka yihiin saaxiibada Soomaaliya ay leedahay ee ka caawiya la dagaalanka kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab. Ujeeddada ay u joogaan meeshan waa saddex: kow, inay tababar tayo la siiyaan ciidamada Soomaalida, taas oo la ognahay in ciidanka dalab ee dabar ugu yihiin ciidamada Mareykanka, sidoo kale ciidamada Gaashaan ee nabadsugidda ay iyagana tababaraan. Midda labaad oo ah in maxaan ku dhahdaa amniga geeska Afrika ee uusan noqonin mid falaax ka baxa, iyo ta saddexaad oo ah maaragtay in Soomaaliya ay dib u hesho maxaan ku dhahdaa qaranimo buuxda, isla markaasna caqabadaha amniga laga caawiyo. Marka saddexdaas arrimood ayay ciidamada Mareykanka jooga iyo kuwa kale saaxiibada lahaa ee Soomaaliya ku sugan intaba. Sida ay wakaaladda wararka ee AP kasoo xigatay afhayeenka golaha amniga qaranka Mareykanka Adrienne Watson, go-aankan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku oolnimada ciidamada Mareykanka iyo in la suurtageliyo inay taageero wax ku ool ah siiyaan saaxiibadeenna, sida hadalka uu dhigay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo wax ka dhiga jaamacadda King's College ee dalka Ingiriiska, horeyna cilmi baarisyo dhowr ah uga sameeyey hay-adaha amniga ee Soomaaliya, ayaa sheegaya inay muhiim tahay in ciidamada Mareykanku ay tababaro ciidan oo casri ah siiyaan kuwa Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka usoo diraya Soomaaliya halka faa'iido ay Soomaaliya u yeelan karaan, ilaan hal faa'iido keliya yeelan karaan, waa inay noo tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, si ciidankaas uu dib ugu hantiyo inuu dalka ka difaaco dhinaca xuduudaha badda iyo berriga. Waa in ciidan wanaagsan oo tababaran oo qalabaysan oo aqoon iyo xirfad iyo karti lagu xulay oo aan qabiil iyo qabyaalad iyo mujaclaysi iyo eex lagu soo xirin, taasoo waxyaabahaas dambe ahaa wixii markii horeba saa u burburiyey ee kala daadiyey ciidanka garaadadahooda iyo qabka ay ku dhisan yihiin kala sarayntooda iyo dishibliinka ciidanka oo ah waxyaabaha aasaas u ah jiritaanka ciidannimo horey u baabi'iyey. Sidaan dib ugu saxno oo ciidan Afrika ka tilmaaman, geeska Afrika khaasatan kasii tilmaaman, iyo badda cas iyo badda Indian Ocean iyo guud ahaan bariga dhexe oo dhan laga aqoonsada aan u helno, waa inay tababaro casri ah la siiyaan. Adduunyada isbedelaysa intaan adduunka ka dambeynay muddadii dagaalada aanis cunaynay, wixii naga dambeeyey ee tababaro casri ah inay ugu kaalmayaan. Tirada guud ee ciidamada Mareykanka ay haatan la qorsheynayo inay dib ugu laabtaan Soomaaliya ayaa noqon doonta ku dhowaad 500 oo askari oo aan dagaal toos ah ka qaybgeli doonin. Ismaaciil Cusmaan, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, ayaan weydiiyey muhiimadda ay Mareykanka u leedahay inuu xilligan ciidamadiisa dib ugu celiyo Soomaaliya. Mareykanka wuxuu rabaa in kooxahan xag jirka ah aysan carqalad ku noqonin geeska Afrika, maadaama geeska Afrika uu ka jiro dagaal jufraafiyeed u dhexeeya maaragtay wadamada ay awoodda leh ee dunida ka jirta. Muhiimadda ay leedahayna marka horena waxay ku baxeen waxay ahayd iyadoo ah iyagu aan ku qanacsanayn jihada siyaasadeed ee dalka loo waday, isla markaasna aysay rabin dowladda Mareykanka inay qayb ka noqoto ciidan la siyaasadeeyey kadib markii maaragtay dowladdii hore waxyaaba badan oo maaragtay loo isticmaalay ciidamada, sidii ciidamada loo qaaday gada iyo kuwa loo qaaday galgaduudii, waxyaaba noocaasa, isla markaasna lagu cabburinayay dadka mucaaradka markaas kasoo horjeeday dowladda. Marka inay qayb ka noqdaan laysa dhaban waxay u bixin taasi ahayd waxay kusoo noqdeen waxa waaye inay halkooda kasii wadaan howlihii maaragtay ay Soomaaliya ka hayeen, hadday noqon lahayd dhinaca tababarka iyo hadday noqon lahayd ka caawinta dhinaca maaragtay farsamada ciidamada Soomaalida ee dagaalka kula jira iyo kuwa African Union labadaba dagaalka kula jira kooxahan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ayaa howlgallo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab waxay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaana duqeymo ay la beegsadaan goobaha lagu tuhmayo maleeshiyada Al-Shabaab. Sanadkii 2019 ayuu Mareykanku fuliyey 63 duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, 2020 waxa uu fuliyey 53 weerar.
asbuucyadii ugu horreeyey ee sanadkii 2021 ayuu Maraykanku qaaday 7 weerar oo ka dhan ah Al-Shabaab ka hor intii uusan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump bixinin amarka ah in ciidamadaasi laga saaro Soomaaliya. Professor Maxamed Haaji Ingiriis ayaa qaba inay jiraan khasaaro ka dhasha weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab kuwaasi oo soo gaara shacab aan waxba ka qabsan. Laakiin haddii ay dib u soo diraan ciidamadii Donald Trump uu dalka ka wareejiyey ama kala baxay ahaa ciidamo loo keenay inay sida la sheegay kala diraan ama duulaamo kasii qaadaan koonfurta Soomaaliya iyo weeraro weeraradaasoo sida Amnesty International hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Africa Watch ay diiwaan geliyeen ay dad badan oo shacab ah oo dumar iyo caruur iyo xataa ay ku jiraan xoolihii ay lahaayeen oo ay nolosha ku ilaashanayeen ay nooga baabi'een ay dib noogu soo diraan uma baahnin kuwaasoo kale mana aha inay siyaabahaasoo kale usoo diraan waxay ahayd inay dowladda cusub ee dhalatay ee Soomaaliya ay kala tashtaan ciidamaday soo dirayaan ilaaliyaan safreynateega waddanka qarannimadiisa sharafteena xuduudeed iyo jiritaankeena codsi ay dowladda Soomaaliyeed u dirsatay oo ahaa kaalay wax noo tababara intaas ayaan u baahannahay tiracayiman ayay aydin ku yimaadaan ma ahayn xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto oo dadka rajo cusub in la geliyo ay tahay dowladnimo cusub inay soo diraan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ku go'aamiyey inuu dib ugu celiyo Soomaaliya 200 oo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidamada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa la gudboon dowladda Soomaaliya ee cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud si loo suurtageliyo in xasilooni ay ka hirgasho guud ahaan Soomaaliya? Su-aashaasi ayaan weydiiyey agaasimo ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Cusmaan. Sideedaba dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex ayaabood ayaa laga rabaa inay taabageliso dhinaca amniga, taasoo ah in la helo amni guud oo siyaasadeed oo dalka dhan uu leeyahay, ee dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha dowladda federaalka. Labo, in siyaasadda ay noqoto mid xasiloon si loo helo maaragtay amni lagu wada qaracsan yahay, isla markaasna qurubta shacabka iyo dowladda ugu hanan lahayd. Iyo midda saddexaad oo ah in meel looga soo jeesto kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab sidii looga soo ciribtin lahaa Soomaaliya, loogana xoreyn lahaa dalka oo dhan gudihiisa. Marka shaqo badan baad dowladda madaxweyne Xasan u taalo, akitaa waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay hadba sida looga jaanqaado maaragtay siyaasadda amniga guud ee dalka, taasoo fasax u ogolaan doonta dowladda inay hesho jiha toos ah oo lagula dagaalo kooxda lagula dagaalo, si dalka u yeesho maalgashi, si uu u yeesho maaragtay amni, si uu u yeesho maaragtay shacabkiisa ay ugu noolaadaan si baraara oo aan cabsi lahayn qaraxyada tira badan la joogsadaan. Marka koronaa damage wuu dhacaa meelba buu ka dhacaa. Ciidamada shisheeyena Soomaaliya keliya maaha wadamo maaragtay xasiloon oo dowladnimo iyo institution xogle ay ka jiraan ayay ciidamada Maraykanka iyo ciidamo kaleba ay joogaan, oo ay kamid yihiin dalalkan Qariijka, ay kamid yihiin dalal badan oo Afrika, ay kamid yihiin Kenya arkaysa ciidamada Maraykanka joogo, Jabuuti sidoo kale. Marka annaga keliya maaha, laakiin danta guud ayaa keenaysa ciidamadaas maaragtay shisheeye inay Soomaaliya ka caawiyaan tababaraan ciidankeenna ay tayeeyaan. Tan iyo weerarkii bishii Sebtembar 12-keedii ee sanadkii 2001-dii ee Al-Qaacida ku qaaday Maraykanka, Maraykanku waxa uu bilaabay weeraro lagu baaxsanayo kooxaha argagixisada ah, iyadoo dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee uu Maraykanku qaado uu ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Maraykanka ayaa 20 sano ku dhawaad oo ay ciidamadiisu dalkaasi kula dagaalamayeen kooxda Taalibaan iyo kooxaha kale ee jihaadiyiinta ah, oo ciidamadiisa gabi ahaanba dalkaasi kala baxay sanadkii hore ee 2021-kii kadib markii uu heshiis la galay Taalibaan. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ku talinaya in maadaama uu daba dheeraaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, haatan loo baahan yahay in wadahadal lala furo kooxdan si loo baajiyo dhiigga daadanaya. Saan horeyba u qornay muddo sanado ka hor ama kula talinay meesha caalamka shirarka ka dhacay Muqdisho, xaruntooda xalane iyo Nairobi iyo meelo kaleba, in xilligan ay tahay xilliga ku habboonaa oo isbedel dhacay, in gacan nabadeed iyo mid dib heshiisiineed loo fidiyo xarakada Al-Shabaab oo nabad lagu dayo, loo diro dad culimaaudiina, dad abwaano Soomaaliyeed, murtimaalka Soomaaliyeed iyo maskaxmaalka, qolada gabayda iyo kuwa sugaanta qoreya, in lala xaalay ahayd oo lala fariisto Soomaaliya saab kuma sii jiri karto, dhiig kasii daata waa wax sii beeliganaya dadka Soomaaliyeed, waddankeenana sii baabiinaya. Marka si aan dib ugu dhisanno oo wadamada dariska iyo kuwa Afrika ula mid noqono, wadamada soo koreeyo dhan colaadaha ka baxay qaabkoodii inaan isticmaalno, laakiin meel wax lagaga qabtay xoog iyo dagaal iyo ciidan ma jirto kooxaha xarakooyinka
xag jirka islaamiga ah ee ka jira not only soomaaliya ee ka jira algeria ka jira nigeria ka jira afghanistan iraq haddii maraykan xoog ciidan uu wax uga qabanayo xarakada al-shabaab wuxuu uga qaban lahaa taliban afghanistan oo uu ka tegay marka waa ciidan meel loo soo diro 10 sano 20 sano la jooga berina sidoodii looga dhaqaaqo meeshii emailku xun looga tago wax qaranimada soomaaliyeed